waxaan ka bilaabayaa cabdilaahi xaaji nuur maxamed anigoo ah axmed maxamed maxamuud oo inadeerkay dhalay oo maanta haysta dalka marba ninbaa haysteen ina meelaha hanti umale gooniya maanta haysta markuu dowladnimada doonayay eski uu watay inamadaydii buu ku daray oo igaga dhintay culadkii iyo culad xigihii mid walba siduu qori ugu dhiibay dib uma arag aniguna maanta waan indhabeelay isagana wuxuu ahaa raggii yaraantaysii aan soo koriyey buu ahaa kuma ahaa axmed maxamed siilaanyo sidaan geela ugu waday baa hooyadii dukaan waday marka uga dhigsado halkaasuu magaalada ka galay haddaba maanta wixii wax sari lahaa isaga ugu jeebroon ama waxii qaban lahaadoo waxba waa kala ahay aragsidiisa aan arko isagoo yar oo dukaan wadaamagow ku haysta igu dambaysay cidna waa isu xignaa inadeerkay baa dhalay halka wuu yimi waa la isii dayn waay hargeysa waa tegay oo waarkaa lay qaaday waa la isii dayn waay qofka dumara ayaa laba goor marna laba boqol oo dollar ii soo disay marna boqol anigoo hargeysa jooga suuqabo wixii wariyayaala iyo wixii aqoonyahana inay ninkaay wargeliyaan ubadkaydii ayuu ka mid yahay kuwii aan dhalay way la dagaal galeen markuu dalka u dagaalamayay igumay soo noqon maanta umaan baahdeen isaga haddaan kuwa aan dhalay joogaan isagaa iga raafay raggii oo dabeedna aan dhalay oo dabeedna dagaalkii bay ku dhinteen marka wixii aqoonyahaniina ama wariyayaalay inay ii wargeliyaan ninkaa sidaan maanta ahay berbera waarkaa fiinkaroos ayaan ilaa ayaantii la furay ilaa aan ka fadhiistay ka shaqaynaya oo saamaleyl iyo layd baa indhi iyo dhegii baa iga tuuray waa shumaan baan ahaa habeen iyo maalin taagan habeen iyo maalin kaasaan ku saabaan gabay waa xaaraan waa 82 ninka u weyn baanu isku filahaynoo cali la yidhaaho cali digirin lagu naanayso ninkaasaanu isku filahayn labaa u dhexeeyey isaga iyo iyo cali adiga magacaagoo saddexa maxaa la yidhaha sidee halkee ilmo xusiga timi cabdilaahi xaaji nuur maxamed isagana maxaa la yidhaha axmed maxamed maxamuud maxamed baanu aabihiiya baanu ilmaadeerahay yaa wax ku siiyey imika sieed noloshaad waxay ku tiirsan tahay 300 baa dhaqsarka aan ku soobaan gabay yaa layga siiya aan dheeli ahayn dheeli ahayn ee isgaargaara xaafaddu waa xaafad iska masaakiin oo aan lacag lahaynoo dad kale oo meel kale oo wax iga soo galaan ma jirto waa xaafad iska sida kalena nadiifu aad masaakiinna ah oo aan lacag haysan adigaan waxba ku dhaamin aan aniga waxba ay dhaamin waqtigaa aan shaahinba saa marna reer miyi baan ahaa iyo geel jiri oo isna magaaluu ku jiri marna sacuudi arabiyaan u dhoofay marna halkaan joogay ninkaa isagoo yar oo dukaankaa wadaamagow haysta araggiisa igu dambaysay halka dhowr goor buu yimi waa layga celiyey waaye waxaa nagu maqaalaa magaca siilaanyo inaad adigu bixisay taa maxaa ka jira waa dhab aniga u bixiyey magaca waaye qaab noocee maad ugu bixisay maxaashaasaan dilayaa war isagoo yar buu geela ka aro war waa maxay dee siilaanyaan dilaya geela idinkoo daba socda isagoo yaroo geela la socdo mulac iyo siilaanyo iyo waxaa ruuru dili jireen mayaad maqal mulacna waa ku qulgooyo caruurna waa ku cayaayar marka magacu maalin saasuu aan bixiyey saasuu magacu ugu baxay waxaad ka warantaa ninkaasi waktiga aad sheegayso siduu ahaa dabeecaddiisi iyo dadla dhaqankiisa malaa wuu ka soo darayee yaraantiisii nin dabeecad leh oo raganimo leh oo aad u macaan oo geesiya ayuu ahaa faaraxsan weynaa awowgu ahaa gartaylasan weynaa loo geysan jiray ina saleeba faarax sanweynaa dhashay salaan carabayna adeer buu ahaa
awowowowuu ahaa marka nin soomaaliyeed oo la mid ihi ma uu jirin marka wuu ka soo daray baan is yiri jaamacna waa hadda wax masaarifa maa ka qaadata magaalada halkan farmasigu yahay oo kale inaan kaa jaamac baan 10,000 maalintii isiiya iyadoo ay dhowr bilood isku gaadhay oo 10,000 ugu bateen ayaan halkaa 300 oo biiray looga soo qaada ee dhaqsarka meel kale wax kuma qabo kicitaankaaga iyo awooddaadi buu iska yartay waa ku aragnaa wallaahi waa jilicsan tahay oo indha la-aanta dee baawarkeenu waa indhaha marka aan kaco jiifkii baa igu batado ayaan gabigayguba daandaamayaa leh aana socomba karay ay indhaha markaa marma lagu qalay ama dhaktar ma la kulantay dhaktarka hargeysaan geeya waxay dhaheen samboor baa indha u sabab ahaado way baqsiyeen xididkii oo dhan baa baqsiyo qalliin ma leh la hadlayaa markaa dalkan berbera timaadana waa layga kaa celiyaa maantana aakhiro laysuma shafeecee ifkaa laysu shafeecaaye waxaan arg ubadkaygii siday kuula dagaal galeen adaa dagaalkii ku lumiyey waan darxumaysnahay hadaad wax igu qab iyo qabanayso wax igu torayso anigoo cabdilaahi xaaji nuura maxamede maalintii uu qabsaday baan gabay u tiri gabaygaasoo ah axmed ow cadaaladu wadoo ceeb iska ilaali halkii ciidankii hore hamarin calankii uu daahay nin weliba wuxuun buu mulkiyey meeshii loo diraye sidii meheraduu leeyahay buu u maamulay gabayga halkaa isaga kaa dhaafin maayo waa badan yahay ninkaa jilcisan ee noocaasa waxaa waxaanu hayeena ma jiraan suuli iyo hoy lagu noolaan karana uma hayo marka ninkaana cid bay isfigan madaxweynaha lagu idee dalka haysta marka noloshiisuna waa taa waxaala waxaanu hayaana ma jiraan suulumahayo guhooyin ku noolaan kara uma hayo meel hagaagsan ku noolaan kara uma hayo waxna kama xisteeyo waxna uma hayo aduma islaantiisii baatay islaantiisiina waan ahay anaa haya marka qarashka wax alla waxna soo galaa wax yaroo meelna looga soo tuuro oo 300 mooyaane waxaanu qabnaa